halkan waa City FM waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida oo qodobadan idin kugu soo gudbin doona hadii wararka qadarin waxa qayb ka baliska booliska Soomaaliya oo ka hadlay laba ruux oo walaalaha oo lagu dilay magaalada Muqdisho ehelada laba ruux oo lagu dilay Muqdisho oo dawladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaalada la horkeeno askarta dilkaasi ka dambeeyse murugmalatada degmada Xudur oo sheegay inay soo wajahday xaalado adag wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay kiisas hor leh oo ah COVID-19 qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin kugu soo gudbin doonaa wararkeena dunida ee ku soo dhawaada isagoo intaas ka sii dheer marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan waxaan ku bilaabaynaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay laba ruux oo walaal ah oo lagu dilay isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo shir jireed ku qabtay goobtii lagu dilay labadaasi ruux ayaa sheegay in ay ku daba jireen ciidamada booliska waxaana uu tilmaamay inay jiraan dilka labadaasi ruux inay ka dambeeyeen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya sida ay cadeeyeen marqaatiyaal joogay goobta waxa rasaas isgoyska oo jaam ahaa si uu jaamka isaga qaado rasaas uu jiyay gaari uu ku buufsanaa sida ay cadeeyeen marqaatiga kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha ah rasaastii uu riday gaarigaas sida ay marqaatiyaashu cadeeyeenna gaariga wuxuu u degtay dhanka isgoyska bakaaraha xalay laba saac iyo 45 daqiiqo markii kiiskan dhacay ilaa saacaddan aan joogno wuxuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed u kuurgalay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas cidii lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meesha uu ka yimid loo heli lahaa hoggaanka baarista dambiyada CID ayaana gacanta ku haya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay waxaana laga heli karaa cadeymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xiran isgooyska oo ay maamulaan hay'adaha amniga dhinaca kale ehelada labadaasi ruux ee lagu dilay isgooyska dabka ee magaalada Muqdisho islamarkaana walaalaha ahaa lana sheegay inay ka yimaadeen xilliga dilka loo geysanayo isbitaal digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay inaanan la aasi doonin meedadka dadkaasi ilaa iyo cadaalad ay ka helaan waxaana farriin ay ugu direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadkii lama aasin maydkii weli waa yaalaa lama aasin runtii waxaad garan kartiin isgoyska dabka 3 saac iyo 2 saac iyo bar dhacda ka dhacday oo saldhigii waa beri oo ku dhegan yahay oo caawa nin heegeen uu jiro oo saraakiil amni hadday jirto oo meesha ka shaqaynayso oo taraafig ay joogto oo nabad sugudii oo ka shaqaynayso waxaan u malaynayaa in la dareemi karo cidii falkaan geysatay annagu waxaan sugaynaa oon u taaganahay alaanana ma hayno naga dadkeenna waa la laayay waxaa lagu laayay meel aan jiro aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaa lagu laayay waa wadada dabka ninkii yaqaanaa yaqaana inaan cadaalad helna annaga dalbanaynaa waayo dadkeenna yaa la laayay meedkeenna yaa faranjeer ku jira annaga waxaan rabnaa cadaalad inaan cadaalad helno ugu horeyn waxaan u dhacday dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad noo xanuujiday haddaana eheladii ay ka baxeen sakariye maxamed xuseen iyo sowde maxamed xuseen laba wiilii gabadha isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar intay rabtaa qaadato ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno waxaan uga fadnaan laamaha amniga waxaana codsanaynaa maamulka gobolka banaadir qeybaha kala duwan ee booliska nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo soomaaliyeed dadkaas dad dhalinyaro ahaayeen wax dembi maysan gelin gacan ka aqdarnaa dishay murugmalatada degmada Xudur ee gobolka Bakool oo maalmihii ugu dambeeyeyba cabashooyin kala duwan iyagu ka ahaa abaaraha halkaasi ka jira ayaa mar kale ku celiyay inay wajahayaan xaalado kala duwan oo adag kadib markii ay waayeen waxa ay iyagu ka shaqeeyaan halkaasina ay ka taagan yihiin xaalado abaareed oo aad u daran waxaana baaq ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed iyo dhammaan hay-adaha caalamka ee ka qayb qaadan kara in dadkaasi ay helaan shaqo abuur islamarkaana ay ka baxaan dhibaatada abaareed ee halkaasi ka taagan ilaahay nin gadari dhabka abaarta walna hurnaanka sabrni watan ka sabr doon may boqolkiiba boqol ku asdaane walaalagaan oo muslimiinta ki dalki roogo iki dabada roogo ani galangnin jey sidan tiiba oo karansh oo dadnimadii ah muhtar rasuulka dhan may ku asdaane dalki dabada meel bi roogo annin nin gargaaru naxana galan qobada
ciidamo ka tirsan kuwa komandoska danab gaar ahaan guddada 16aad ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Radwaa Yuusuf Raage ayaa ciidamadan tababarkan u soo xiray, waxaana uu kula dardaarmay in iyagu dadka iyo dalkoodaba uga faa'iideeyaan waxyaabaha ay barteen. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor leh oo ah COVID-19, kuwaasi oo gebi ahaanba maamul goboleedyada dalka qaarkood laga kala helay, waxaana tirada guud ee xilligan dalka ee COVID-19 ay maraysaa 23,000, iyadoona wasaaradda caafimaadka mar kale ay ku celisay in gebi ahaanba wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka iyo midda xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay garab istaagaan dadka u nugul in ay dhibaatooyinka kala duwan kasoo gaaraan COVID-19 oo ah cudur aafo ku ah gebi ahaanba dalka. Taliska guutada 130aad ee Somaliland aaga degmada Buuhoodle ayaa ku celiyay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda degmada Buuhoodle isla markaana ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay sababi karaan isku dhac labada maamula, waxaana ay tilmaameen in laga digtoonaado. Gaar ahaan taliyaha oo shir jireed ku qabtay aaga degmada Buuhoodle ayaa tilmaamay in arrintaasi aysan wanaagsaneyn, isla markaana Puntland ay joojiso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka wada degmada Buuhoodle. Taliyaha aaga Buuhoodle ku sugan jiida hore ee horfadhi ah ciidanka qaranka ee Somaliland nabadgelyada ayaamahan waxaa ka jiray deegaanka buuq fara badan. Deegaankanuna deegaan u baahan buuq maaha, dadka buuqa wadaana waa dad aan deegaanka waxba ugu filnayn. Ummaduna waxa soconaya ee ka soconaya deegaanka ciidamadan iyo dadkan socsoconaya waxay ku kicinayaan xaalad nabadgelyo darro. Isla wararka Puntland, inta aynu ka bixinna saaxiibayaal, taliska ciidanka booliiska ee degmada Buuhoodle ayaa sameeyey howlgallo ay ku xaqiijinayay amniga. Waxa ay baarayeen qeybaha kala duwan ee gaadiidka yaryar iyo kuwa xamuulka qaaday mootooyinka bajaajta ah ee adeegsanaya waddooyinka waaweyn ee Buuhoodle. Taliyaha qeybta gobolka Cayn ayaa howlgalka kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwa amniga ay ku xaqiijinayeen ayna sii wadi doonaan inta ay hadafkooda ka gaarayaan ee ah xaqiijinta amniga deegaanada dhowrka ah ee ka tirsan Puntland. Sameynayna howlgallo ka duwan kuwii hore. Waxaan sameynaynaa checkpointyo aan magaalada dhigayno, magaalada dhexdeeda iyo koonayaasheeda, kuwaasoo lagu baarayo baabuurta si loo ogaado baabuurta mukhaadaraadka qaada ee gobollada kale u gudbisa ama magaalada dhexdeeda keenta, si loo ogaado dadka falalka amni darrada ku lugle garaasa magaalada ka shaqeynaya. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Cayn dhammaanteed ama degmada Buuhoodle inay la shaqeyso ciidanka, inay ka taakulayso oo ay siiso wixii information ah ciidanku uu u baahan yahay si uu u helo dadka mukhaadaraadkii amni darrada ku lugle. Waxaan aad iyo aad ugu codsanaynaa bulshada inay ciidanka isgarab taagaan, u soo sheegaan meelaha ay joogaan dadka mukhaadaraadkii waxa ku lugle. Qabiyihii dambe wararka dunida ayaa isla soo gaarnay saaxiibyaal, wadaan intaas ayaan jeclaan ku hakiyo aniga ugu xasuusa halkan idin kala socodsiinaya kaamirada iyo warsamada waa saaxiibkay RK. Intaan ku kulmi doonno warkankiisa xigana isma dhaafno.